Saraakiisha ciidamada Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay xadda maanta tijaabisay gantaal nooca balaastikada ee qaaradaha isaga goosha, kaasi oo ah kii ugu horreeyay tan iyo bishii Janaayo ee bilowgii sannadkani. Taliyaha ciidamada qalabka sidee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay gantay gantaal u eg nooca balaastikada ah, kaasi oo loo malaynayo in laga ganay jihada xeebaha bari ee waddankaasi. Gantaalka ayaa la rumaysan yahay in laga ganay aagga Sunan oo ah halka uu ku yaallo garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee magaalada Pyongyang. Garoonka ayaa horey u ahaa aag lagu tijaabiyo gantaalaha. 16-kii bishii Juun ee sannadkii aynu soo dhaafnay ayay laba gantaal oo kuwa riddada gaaban ah laga ganay halkaasi. Gantaalkii u dambeeyey ee ay Kuuriyada Waqooyi ganto ayaa ahaa kii ay tijaabisay 30-kii bishii Juun, waxaanu gantaalkaasi ahaa gantaalkii ugu xawaaraha fogaa ee gantaalada ay xukuumadda Pyongyang ku ganto xeebaha bari iyo biyaha Jabaan. Waa Xuseen Axmed Abes, Sub News TV. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.